بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكو سو دواد برنامج كيني جبوتي وعاو مرتي ونوغي هاي ان ابوانكا ميسيسياغا جلاغا محمود علي حرسي والله يقانو صدن لي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كو سو دواد برنامج كيني جبوتي وعاو سيطوس لغاقا داوانا يو استيديو تي فيغا عالميغا سومالي جانل نواي هاي صدن لبلوحة جعلان لها هورتا مركو غور ريسا آديغا إيو شعب وينها عالم كنتي ساكالك هادا وانا ينا سكينيا إنا نار تسير براتان بلوحة نوغشا كيسا وقتيق عدا بواني مدن قشاي إن هاديات عشاي حتى ميشات كل دلات هاي وقتيق متخانا جيبوتي كاتي مداي بلسيدة بعد ما هاتفنت هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلنا سبان كجرنا مرحبا با انا لو مره وانا دت السلامه وحي غرانيه يي تان غرانيه صاحبده يي صاحبودوده يا سلاميا وسنه تعصب له كل عام انت بخير. انا محمد علي حريبا سيبا ليها سدا اي شيكتبا نندن وحان دياد شيكتنا كدح جيره او مالتي مده كشقينيه باناي لكن دنين انت هالكي سبسكير قابين هاي لكن هذا اكو ارد بنين اضد ده بلاها كقادر مبالا لحو ده لكن نن ساعة عانو مهي هاي ان واحد نوشك تا وقت قاد بلو داي يا هالكي هاتك بلو دا دو ماتن والله وحان بلابا هورتا جعيلك اكوري وحان صحيح يا جعلات زرتها يا جعلات اكوري اي وايه مركا قور ما جعلاتي مركا أنا أرى أن هذا هو المكان الذي يحصل على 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 هبل و دعاي و كبايا و هو هلا مال و انكاس ما شاء الله نيكي انا كل هذا همبر كي من دودونه دودونه ساده ساده نقطه الجبالي همبر كي ما سوقبتي و و سوقبتي من سبرتين ها انا عندنا لتس انا وش هيجي هو يدي يا بي ان اوغين همبر كي سو دودوني سوقبتي هي نيو همبر كي دغ حبان كل جبيي و كو غورع هاي وأكو كل دلاعي ها ده واحد على رأي رم بايجا صباح بير بودر كبير واحد عنو بير ربع وقت واحد تقولي جي وأنا قيلين بير دب دبنا ما هست بس كتوري مركز عيل قال كاسو كصبرة إلى النف يربو أنا جاب تجي هلا ما البوها هاي نيو أبو اللي ما ده جو حلو حلو جاب أنا هلا لك في على هي نقل كي ها هلا ما البوها مركز قال كاسي باش أنا جا صور راعي dadkii de gobolnimadu la soo barbaarana waan haa gobolnimadoonkii ee jacayl halkaas uu ka soo galay hormad dil magaalo soo gashay oo waxaan aad ma aragtay waa degan demanta waxa ay abwaanadu ugu caansan jiray anigu goortaan baa la soo galay ma garanayo laakiin aanu dhex joogu maarkay marka goormada ay bilowday oo halkan ni baas kala hayo wadada sodonada ni baas ka maamulinayo kobolnimo fari haye halka anigu أنا وقعت الدبده من حكاها يان مارتي كوكرة. هاي. قبل نبدأ من واتسيل كنا قفرت. مركز سان مارتي. بري مقالة دا شري لابا مي شري تدابات كي يا مقالة دا بالبلا اللي راهو لا كلام هري. قانوني مي الله هري. وكميس نوهري. هاي. ومركي البعيد نوهر يصير نوت مت. واي. أنا جوا حل جبوت اللي مسافري. ها. مي ولا كي واحد اللي دخل. هاي. مثل على سيف بالجي. خير كردن دغويس وكلا كلا عمل يا لي هويدني يودين هلك ولا هي ان كوسو نكون هاي غورتا اد ما درت كاد مارس اد كوسو بيرت كاد مارس لبي سيتيتك يا الهو مسكوبي سيتيتك يا كاد مارس كوسو بيرت دكي غوبلدا لا سو قريبه كاد مارس اي نيم باو فكريو
marka wali uu nool yahay asaas kii dalha haye ee dadkii waxa kuma wada balan madartan xusmay isaga qudhiisa waa maxamed maxamed badal ila waxa xusaya ee umar aqoon loo loos kale ila madaxweynihii inta allah uu naxariisay xasan guuleed ba yaa arintan ka soo bilaabatay markii dadkii la soo ubishay 120 ila ka badan baan ahayn sidii dahalkii allah soo waday 2 sanadood biyo haday kulul soo cabiyay bay kala luntay wixii soo xaray baad maalti dawladdu gacanta ku qabatay intii baan deynuhu ku jiray haye marka halkaasay ka soo bilaabantay raad baris halkaasay ka soo muqantay halkii baan de ka soo saar shacab ahnay marka halkaas aan anigu ka soo qalay bas waa yahay in waxaanu soo noqonaynaa hadana barnaamijkeena maadaama oo waqtiguna de madxana oo aad u ballaadnin barnaamijka aan caawa ka hadlaynaa oo de kuwan la soo koobi karin yahay caawa maxaad ino soo diyaarisay oo aad ma darta aan ka yibinayna shicibkaneena daawanay hadaan soo koobno madxana taariikhda raali horta waxaan ku bilaabayaa maasal ilaahay adduunyadu waa sidii adduunyadu waa sidii waxaan aragtaa dadku inuu iska yar degdegayo oo leeyahay maa 2011kii baa adduunyadu ku joognaa 2011kii muxuu goormuu dhaafay goormuu socday waa sidee saacadahan iyo ayaamahani waxaan ula degdegayo waa halkii aan u kuurgalay waxaan inay dadka maskaxdoodu waxaan samaynayso marka waxaan leeyahay dad yahow adduunyadu waa sidii inaa ayaamu waa sidii un saacadu waa sidii isma bedelayaan soo wax isbedelay male marka waxaan leeyahay adduunyadu sidii wey laakiin taa kusoo leeyahay waxaan horta dadka yurub jooga iyo dadka afrika kale afrika jooga iyo kala gitay waqtiga markaad u eegtay adduunyada waqtiga eegtay wal waqtigu waa isku mudooyin laakiin maskaxdu ayaa kala degan haye ninka yurub joogahay laba cashuu ka jiray waqtigiisa sabti iyo axad buu ka jiray wuxuu le waa weekend labada kuwajirteeda kuma jirta haye shanta cishee la shaqeynayay activitee ku shaqeynay dhaqdhaqaaq u socdo iyuu ka dhigay labada kale uu jifaa kuma jiraan marka meeshay maskaxda kaga dhacay dadka labada cishe yaa jirin iskoolka la tegeen shaqadii fadhigan la fadhiyofadhigan la fadhiyo laakiin afrika labada cishe waa la shaqeeya maalo qulaa laga fadhiyaa oo jimca way iska degan yihiin anigu sanad ka marmaaday bishii sanaadba ka soo baxay sidan maaha way u badnaa waqti uu badnaa wuu nagu badnaa inaa labada cishaa laga maqlaa anaga marka waxaan leeyahay waxba halkiyaa kugu daalinin adduunyadu sidii weeye ilaahay u simay weeye sargoyntii u dhigay weeye sancadiisu yaab weeye ayaamuhu 7 seeman sidii lagu ogaa weeye mi 8 kuma biirin wax 8daa jira wax 8 mi 8 kuma biirin sanadadu ma weynaani wax siyaada kama muuqdo adduunyadu sidii weeye waxaa seegan marinkooda oo saawa saawaysan oo siiga kicinaaya oo samasamdhoonaaya oo sul dhabaalayni oo samanka weydaarsan oo si xun u guuraya sankuneefihii weeye waa sankuneefihii waxaa soofka weydeeyey waxaa soofta tumanaya waxaa sixirka kor u qaaday nabadaa saldhigi weyday waxaa sare u laalaaya sabool iyo abaar taagan waxaa sili cabeeraya bala seexato hurida subax noolba waxa toosin sunkan la ysku laynaayo dhibta waxaa samaynaya sanku neeflihii weeye ilaahay wuxuu siiyey waxaa kani saluugaya ee saami kala dooni ee sidii walaalkiisa ee been la sare jooga ee kibirka saanyaystay sinaal iyo midnimo diidan ee laba sadlaynaayo sanku neeflihii weeye waxaa laysku wada seegay sahal iyo basiid weeye sarad iyo la gaadh weeye surbiyaan la cuno weeye ma waxaa laysku leenayaa dunyada may waa bariis hunguri sida loo san taagaayo loo wada safaadaayo xubahani siyaadaaya dadku wuxuu samaynaayo aadmiga sasaankiisa su-aalaa ka wada taagan sifoodu yaab weeye su-aalaa ka wada taagan mar hadday sidaa noqotay siduu nebigu noo sheegay sawirka inoo muuqda haddii saacaddii weeye saman aakhirkii weeye sida lagu badbaadayo inaa la isasaxo weeye safar baan ku nahay dunida qofku saacaduu joogi amba saba yaroo gaaban sabool iyo nin saad haysta sabi iyo nin waayeela wadku ruux ma seegaayo labaduba u siman weeye weynina kuma waaraysid yaraana waad ku dhimanaysaa weynina waad ku dhimanaysaa waxaana waan yarahay oo hodhow waan dhiman doonaa ma jirto wadku ruux ma seegaayo labaduba u siman weeye sina laguma joogaayo
نولشين وسيف معها ساكا بنيكي نولي بريت بكسو عيوين مرحدا ساقران لي مرحدا ساقران لي الدنيا دان سواحان كيدو وناغ لغسو قامله طوبادا انتان سيقين دادو رعصو نها النبي اسكر رعصو نها النبي واسهاي السيقات واسور السيقوت سسورها لماري دونو إلكي يسو آشيسا وحبوكو سهلا ياي وأكو سما طبيعي ياي جنو كوكو سما ياي دادو رعصو نها النبي إسا سافيي أوركينا إسا سامحو توسا سعبادا إسا ودا سارا هادي آن سيدا ييرين هاليس بانكو سوغان نهاية انت سورتون لغو ييرين دادو رعصو نها النبي كسر لي يكسر رتولكي وصبا على حرق خيرك وصما أول سيستا بل سيعلو سي جوغل سعادها وحل أقبل أيو سجودها إنو بضية سارتر هاي نسامح محمود تاني ما يسألون ما يسترها بدي واحد وصعطها إن شاء الله وادقونا سيدي فرشاد ودعو ما برت الدين بيبهي نورا قطع إلان وحد من تبضانا كاركي إني متخانا إني آخري إيو عدون كينو حبايني إن حسوسيني سن نبي قوة متخانا دريق عليه الصلاة والسلام ما وواجب إن سارن مرهدان المسلمين أنا ها وين سارن تهي تدك لأينا وحلو شيء نو سارن تهي إنا قنا وواد وحنا سارن وواجب أنك هرلين وحنا هلا هدي أنا سلايلي لسان كنت بتبادل أنا وكره ما جرت سكر لو قمت بادي ها سلو قمت بادي قرعة معنا بدأ قرعة تجرتها ها وين تستوي وين سوي النبي قال راعه وين العبده وين مارته لسه سامع ما شاء الله باي هاي محمود إن بالواحد هذا نبدي وحنا ركيا هنا تسيد تسيد ما بورني ما يواد سلنا نركيا يواد بورنتها يواد بلارنتها بالهذا نتو كلو ما تقعنا تين مغشي إن انت انا دي واحد كلين كسوغي دد اادو فر بدن تليفونكي واد اركيسا سيدو ما دركتي او جوكسن لا ياي ماركا كلي دي سؤالنا وي جري دونان بل واحد دي عاوا سو ديارساتاي وان وان كوغو حكينيا ودكينا ما تحي سلا كجرا هاي هيسد با كجرتا ديموقراطيادا واي مرك واحد كوا خيا ما صار له هذا الديمقراطية ده كهلاس. وايه بالديمقراطية ده سبب لو إن الجلسة شغلك لو أن سيدينا. دورشة كتيرتا وهذه قالك إنه مذهبينه مرصد الحاس كوسو سلام كوسو شرحي. هاي. بروح أنا. الديمقراطية ده إنه سيدا. بالما صار الديمقراطية ده اللي راه. يانك ورمية. هذا الديمقراطية ده حر يدستور ما. واحد دين يصل كل ما. ديمقراطيه عذر الدعوه لو واي او ان كديل ماها حقوق اي دريال ماها داعاد اي رنتي ماها مسنا بين لا دري ما هذا الديمقراطيه كان دريمنو ماها دان داس روح ماها قفكو كلا دري ماها وا ديمقراطيه دد وين حل عرر ماها كديلالو بين ماها هذا الديمقراطيه تنبق اي رصاص ماها dadka kala kaxay ma diihal abuur ma diihal abuur ma hadii la istaayidiyo dooduhu ino furane la door door xumaan ma ku dilala been ma hada dimuqraadiyadu sadonto ulma hidahaaga dumi ma diintaada dhaaf ma dowlimaha dhaqankaaga sheeyaha ku dayay ma halkaagu waa dahab duq kasta la joog ma illa un ku dalma wixii daahiree muuqda gulcu dama ka raac ma dambiilaha amaan ma aha xaqdaha saar ma aha heerkaaga diin ma aha xisbiyada la doonayo qof waliba dareenkiisa dawgee qof waliba dareenkiisa ruux waliba halkuu doono inuu doorto weeyaan qolo ku doon ma aha xigta iyo ku dirir ma aha abtirsiin duleed ma aha sharafta iyo dadnimadaada شرفت يد الدمار على هدو روح كقدر نك عليك جديدة هي دملها وقنين ما أسبيد الله دونا هي الدورة شو تهجن تذالك يوح قبض كود تعد يلا إمد كود تنت قد أقال كيدا تلك يد ريال كيسة دافع عاد قارن كينا هروم مارس لدون كود من لماذا قدود كيدا سدو شعب قدونا هي هروم مارس لدون كود سدو شعب قدونا هي طب كيدا كيف ليه كل دورشة قادية كهلو استوب ما
كهلو استوب باه فلتدو هناس ماها تلمي إياه وحشيك ماها سمير كا جديد ماها حقا لقح إياه دبقات ماها تدك حما كبير ماها كدر دري واناق ماها كل الدور كلا إيماني وديار قلوي تبس عمد كاوي دستو سيس إيقوي كارتي دبع سنان تيسا دل دلوكو أرقوي دانا يرح قرين وي داد وينا هوركين وي أدو قنا هدقان وي إساقنا هدلين وي إنا واد ديمقراطية دي إساقنا هدلين وي أدو قنا هدقان وي إساقنا هدلين وي دقنان أسعو وي فلسكو درهات فولي هدي او دانين وايو دانان كي سبحي وايو كدو قاتل دو وي هلكي وهلكي كقابان ديري أدو كقابو وايو كدو قاتل دو وي dalka waxaad ka qaban doonto dadka waxaad u tiri doonto dadweena horkeen weey doorkaaga tali weey ha ka daalin hawl weey dadan la iyaha socon weey kuma deen ragaas weey dadna waa ku sugayahay tarma dheer ha dhigan weey dib u socod ha noqon weey ogow dimuqraadiyadu dulhaan sida weey waa aniga saacilata adiga saacilata ha waa saacilin garata laakiin dimuqraadiyadu bilow waa saacilata ما قرن لي يعني كيف سايل لكن بيني وبين الله سدوا معنا يستون بينه ها هذيك لو هاي ها مر كان يمك واحد ضنا ده هذا القاضي إنك استون أنا وكم يا رئيس تبا أرنت بوليتيك إنه مدحويني مر كلاس سوشي راح يو و وقصب دين أنا يمك ما تخان ريجيبوتي جو أي أي ده سوى أركي أنا كهدلان مر كا إن ديمقراطية دني واحد وقت هاي كونستيتيشن باتري كونستيتيشن كلا بس أنا ضد وإنه مدحويني سوشي راح مر كان يمك هو بدل كونستيتيشن كي مدحويني مر لب مر صد حد بيس سوشي راح أيه een mar waxaad leedahay marka aad shicibkii iyo waxa ku qasbay dadkii mar labaad soo noqday arrida ayuu maxamed ka tiri ama sidoo arkaysa inkastoo taa jacaylnaa wiilba inaan shicibka la qaybsano oo telefoonada siin doon horta anigu madaxweynaha dadka ku taageersan inuu soo saaro yaahay haddu gu taabacsan tahay noo yar sheeg way galwadeenkii beesho gabay wadu samaysay garaashada adleed iyo garaadka ismaaciil eeba kugu ma gaabine hoggaankii gayigan ee goor hore lagu tagay guntigaadu xulato kuma bixilina guuluhu guntigaadu xulato guul iyo bal waaqad gayigu u horseeday gayigu guul iyo bal waaqad gayiga u horseedo ninkastiba ha goohe halka aan ka guurniyo halka aan u gudubna leskirab dhigayno garowshiyo u baahay gudatri xilkaadi gaashaan dhigeeniyo golaha baarlamaankiyo gaashaan dhigeeniyo gabigii dadweynuhu iyagoo ku garab gali waxay ku garteen ay ku soo gudbinayaan karna qaadu weeyey gudoon ay ku leeyeen hoggaankii galiyagan iyo geedi gelinta howlaha mar saddexaad guntiga xiro mar saddexaad guntiga xiro annaga arhaanta sharafta gudoono haduu guulo kugu simo kolaynimo gabay sidee wuxuu go'an dadweynuhu gaarsiin halkuu rabo taas waa tii aan madaxweynaha ka lahaa markii uu soo sharaxay markii aad imika maqasheen mar saddexaad soo sharaxay hortiiba waan ka lahaa markii maalintii constitution-ka loo fariistay yaan duceynaysa in la bedelo yaan maasan sameeyey waxaad jeclayd baynu aqbalo maalintaabaan maalintii constitution-ka la bedelayay maa lahay qabadii meesha ta kale waxaan kaloo ku amaanayaa madaxweynaha aan u dinaynaa anoo ku hadlaya afka fanaaniinta qurbaha joogta intii la joogta way la joogtaa waxa madaxweynuhu wuxuu sameeyey af soomaaliga inay buu hirgeliyey hidiyaha dhaqankii buu hirgeliyey hidiyaha dhaqankan iyo waxaan waa inay dadku ay ka helaan nafaqo inaan maalin kasta qolonba loo yeedhaya maalinta la leeyahay kaale ka tuma meesha kaalay meesha ka ciyaar marka waxaa leenahay afkii hooyeen u lahayn hantida halistii ku timid haddii laga hortegay habdhaciisa iyo hingaad iyo qoraal loo qabay hamuun maantaba haddii heese loo tirso loo helan yahay waa heer sare kii haga kii u howlgalow hoggaanshaha dalku kalgacayl horliyo hambaliyo sanaar hool naga gudo waxaan ku hadlayaa afka afgaaniintiyo fanaaniinta halkaraanadiyo kuwaasina waa hoboladii halkaraanadii iyo hobolada dhammaan ummaddii hiyiga ka hagaastaye heehawgu dilay deeqayna hubin madaxweynuhu berdhaweyd buu intuu hobolada isku yeelay fanaaniinta waddanka isugu yeelay uu qaarna biladasiiyey qaarna hambalyeeyey qaarna waxya loo laabay dadku ay hiyigii la soo kaceen
ولكن هناك مركي لا هوري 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 taqan kiye hidaha aan haysanayo fanku inuu hirgelo oo gaaro heer mulo laga hirqado ki u heeliyo hoggaansaha dalku kalgacal horliyo hanbaliye salaahoon naga gudoon ilbaxnimo horliyo waxana waxa ka hadlaysa wixii uu qabtay ilbaxnimo horliyo karti iyo hufnaan umadii umad heegano hawl iyo wax qabad ku hamoonaysiyo dal hagaagsano nabad lagu hubaa lagu soo hirtaa hanti la gashadaa hedelka la wado iyo horumarka ki u hawl galow hoggaansaha dalku kalgacal horliyo hanbaliye salaam kuna gudbo intaas waa wax aan ku hanbaliyeynay madaxweynaha marka in maxamuud miyad isku ogtiin nimanka kale ee fanaaniinta abuu ha way isku ognahay ina samay wada iyo kuna waxa way ku wada taabacsan way raasiin arinta way arkayaan ha waan isku ognahay hay mid kalaan ee raacinaya laakiin aan leeyahay dardaaranka waalidkiisa dabuubta abwaan ka maqal waaye waxa leh adduunyadu waa dagaal adduunyadu waa dagaal damac iyo waa hujuun dareen dheeraad ah iyo digtoonin likaan lahayn midida daabkeedahayn beri waa duuxan yahay adduunyadu waa dagaal rag baa nabadii ka duday inay deganaato iyo danbaan ugu jirin wanaag waxay u dalan yihiin damana waa moogan yahay adduunyadu waa dagaal dalkii khayraad la hiyo halkii dihin baa la tegi daryeelka dhaqaalaha iyo dibax baa loo socdaa wax ka daahani ma jiro dadkani iyo diyaaradahan iyo adduunyada socotahay waa dhulkooda intay mariyeen baa adiga lagu soo socdaa meeshii dihin baa lagu socdaa waa sidani mar hore ahayd markii uu iraaq la galay ee xagan la galay ee quudiyay qaadi dhacaysay waxaan leeyahay adduunyadu waa dagaal siyaasad duqbad u tahay annagana waxaa markaas wadankeena yimiday maraykan iyo kuwa kale imankana waaba sii siyaadeen adduunyadu waa dagaal siyaasad duqbad u tahay hadday dani maal ku tidhi dirmada caliga u gogol ha yeeshee deexashiyo inay daacdi koodi adduunyadu waa dagaal ninkii wehelkaaga dilay haddaad dayri adag u dhigin adiga kuma daynaye waxaan u dalleeyay waxaan ka digayay garo adduunyadu waa dagaal ha yeeshee dibaabadiyo diyaarada kii wataa dagaalka xaq aan ahayn nidaayinka aamino iimaan diinlaan ka adag adduunyadu waa dagaal dardaaranka waalidkiiyo dabuubta abwaanka maqal adduunyadu waa dagaal dib iyo horedaada eeg xilkaaga dushaada eeg dalkeena dantiisa eeg dul iyo docahaanba eeg sinaan iyo daacad eeg kuwad hawsha u dirsani ninkii dabcinaaye iyo ninkii dabcayaba la soco qofkii didayana ogow wuxuu ka dudaa ogow ninkii didayana la soco wixii didayaa ogow bulshada dudadeeda soco dadweyne dhegaysta noqo dul iyo dadweyne dhegaysta noqo dulqaad iyo samir ogow difaac iyo qaran ogow dumnaanta midnimo ogow dardaaranka waalidkiiyo dabuubta abwaanka maqal isagiibaadbaisagaa la hadlayey isagaan maaratay adigaa waaninaya gaar ahaan taa waxaad leedahay la socoday adduunyadu waa dagaal waa dagaal adduunyadu waxaa lagu dagaalamayna waa dibax dibaxay maxaad ahayd dibaxda waa deeq halkii khayraadla yaalkii dihin baa la degi meel kale loo socdaay ma jir waa dagaalkuna waa meeshaanay halkaa aniga maasooyinkaygii badnaa way ku wixii ku haray maahane halkaasaan kugu taasi halkaas ay ku joogtaa maxaa kaloo ii haysaa waxaan ku hayaa bade shicibkan dayar siinaynaayo aan jecelnahay inay nala wadaagaan iyakuna mataqaanaa soo daaya dhedi ya waayahay telefoonadaan u yar wiicanaynaa annaka usoo noqon doona hadhow abwaanka alo alo asalaamu calaykum waxaan hadal halkaad ka soo hadlaysa magacaagii halkaad ka soo hadlaysa somaad magacayga waxaa la yidhaha cabdidaari cabdikhadar baa ku magacdhaa cabdi waxaan ka soo hadlayaa
waxaan ka soo hadlayaa London. Haye. Waxaan u salaamayaa horta gaar ahaan studio-ga Somali Channel. Waan ka qaadnay. Iyo shaqaalihiisa. Maadsan tahay. Iyo adigoo wariyaha gaar ahaan u fadhiya qaybta Jibuuti Xaamid ah. Haye. Salaan gaar ku soo dirayaa. Waan ka qaaday aniguna saayay. Xaamid Todore oo ah awgaan qaali ah oo reer Jibuuti ah. Haye. Waxaan ka hadlayaa in yar maandaga saddexaad uu soo hadal qaaday Maxamuud Sodowle waa aad bay u tahay waxa muhiima in maanta laga hadlo in la joojiyo looga baahno haye dalkeenna dadkeennaba waxay hirgeliyeen maandaa saddexaad madaxweyneheena in loosoo sharaxo haye maadaama annahay ummadda reer Jibuutiga ee dibad jooga ah waxaan ku taageeraynaa dastuurka waddankeenna sidii loo bedelay aad baa lagu faraxnay haye doorashada saddexaad ee madaxweynahan waan ku galab joognaa waxaan leenahay sida uu maxamed bashiiray hawshu hadday imika muleegii bislaabeene mudan madaxweyne sidaa iyo magaran waan ku galab joognaa waxaan leenahay sidaas iyo magaran saayay inaad markaa mise reer Jibuuti oo dhan baa arrintaas ku raacsan ayaa waxaan ahay anigu afhayeenka jaaliyadda reer Jibuuti ee Holland haye aniga ku hadlay jaaliyadda reer Jibuuti ee Holland joogtay afkayga waa wad abdiyo wad haa sidaas daabdeed aniga iyo magaca jaaliyadda reer Jibuuti ee Holland joogtay waa ku hadlayaa haye waxaanan maanta ku imid booqasho studio-ga inaan ka qayb galo xafladan arrintan iyada ay lagu okay yaad telefoon nagala soo xidhiidhay waad wanaagsan tahay waan ku faahfaahin waan baahan nagala soo xidhiidhay London inaan garanayo arrintaas iyada ah waxaanan dadka reer Jibuutiga ee dibad jooga kula talin lahaa inay dalkooda iyo dadkoodaba ay wax taraan inay noqdaan ma garanay faa'iidada dibadda jooga dalkooda iyo dadkoodaba inay ka ilaaliyaan xasaasadda iyo isku dhaca iyo isku horimaashada maasha allah waxay dhagtayaadu maqashaa dad mucaaradkeedii iyo meelahan dibadda joogsoga oo dibadda yar wareega waxaan leeyahay ragga isku sheegaya mucaaradka ama dibadda jooga waxaan leeyahay waxaan ka codsanayaa inay dalka galaan odagu dhaarti dambe madaxweynaha dalku u dambeyntii kubaddii uu ka jeediyay wuxuu doodi furan doodinoo furan dalka ninkasti oo muwaadinan waa loo ogol yahay inuu ka qayb galo laakiin looma baahno isagoo oo dibadda jooga inuu dhaho ay buuniyada ilaahay dagaal baan galaynaa dad baan garanaysaa ururaynaa taasna aad ba waa nasiib darro rag isku sheegaya mucaarab inay xaggan ka buuniyada ilaahay dalka ma garanaysaa ay irtay aan geynaynaa dad sidaasaan dagaal u goynaa war waxaas wax laga fiican yahay waxaan leeyahay hadday tahay mucaaradka beljiga jooga iyo hadday tahay ninka kale maalqabeenka dibadda jooga waxaan kula talin lahaa inuu dalka galo mucaarab waxaan u naqaanaa ninka dalkiisa dhex jooga ee belbela biyaha lacaba ummadda kaasa og dadku waxay qabaan dadkooga laakiin dibadda jooga oo Brussels jooga ama London iskaga cabaya shiishada mucaarab ma matow waxaan ku sheegayaa in halkani waxa horta mamnuuca inaa maad aragtay qof laga cambarayo kulley cabdi wuxuu ahaa nin mataqaana reer Jibuuti aad dadku yaqaanaan waad mahadsan tahay cabdi waayahay waxaan kusii soconaynaa telefoonada waad arta weli alo halo walaal waa waxaan rabay magacaagi aad ka soo hadlaysaa oo maadsan horta waxaan ka soo hadlayaa walaal lana baan ka soo hadlayaa hay magacaaguna cabdiraxmaan sharaxan kaas bal yiraahdaa waaye cabdi maxaad ku soo darsan lahayd maanta waxaan ala fadhiyaa abwaan halkani horta waan idin salaamay si karaamaan idinla salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi abwaanka suugaanka soo waan dhegaysanayay aad baan uga helay waxaan aad uga sii helay maansadii sii leedahayd oo maaragtay waayaha adduunka ka hadlaysay waxaan kalan aada uga helay tii kale oo kusoo gabagabaynayay dimuqraadiyada aada bay u qurux badnayd waxaan u hambalyeynayaa inuu suugaantiisa kusoo daro halkaana uu kasii wado arrimaha kale geeska afrikana uu ballaariyo waanu taageersanahay muxuu ahaa waan salaamaynaaaad baan usalaamaynaa iyo isaga iyo dowladda maaragtay walaalaha nahay jamhuuriyadda Jibuuti ha jireen oo ha joogeen abwaanka iyo adigana waan salaamayaa
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا محمود. كل تلفون هذا يسوى تدبي شو قالنا كنا تلفون هذا بليار متقنا ير دقي سنة نبدك ده واحد سجلنا هي إن أبوه إنك متقنا سؤال دي سوم سو والله قصو خاضنا يوم ما سوين كأجي ألو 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 ها والله لما جا أجي أنت تسأل إيش ألو ماتن السلام عليكم والله إسماعيل بعد راح تصل لي يا هلم وحن تلفيشن كي وحن هبلين يا أي فنان كي أديك أبو والله وح في عم بعد مارتي سودو دين قوي في عم بنسميه هذه أذبان وبو هبلين يا إسماعيل عمر قال لنا مرة تحاد يوم بشرحه وحن كلين كعد سن لها إنه طريقة بالسماري إلا إيو ماركتي سيلا إلا بور موقات يدري ويسكحر ماركتي سومالي لان يجبوتي واي تلو ركس وطلو وآلو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقا عاقي هلكا كسوال لسادو ماتن محمود بالله لأنا ما قصو هلا يا واي يا محمود أرتاد بانمي سلام يا إن برنامجك إن وحن مركز سوال ويدين لامدخان ديمقراطية دو سيدان ماها ديمقراطية دو سيدان ماها iyo marka awaanku inta badan lahaa waa ilaahay ku cadaabi en marka en macna uu ka bixiyeen oo dambayntii ma jirin waxay ma qaranahay soo gabagabeeyaan un baleeyay ma taqantaa inuu albaab furan ka dhigay ama ay wixii uu ma hada hayaanigan ku dhaydo saado kala oo fikrayo weli aan qofkii laakiin markii dambe uu yidhi ilaahay jawaabtii laakiin balaasagaan ugu weecin okay marka dimuqraadiyadu siday u taalay afrika iyo siday dulkan u taalay horta way kala duwan tahay haye لكن المغربية ده سنة أنت بدن لو معناه ما يورك تن لو وارك وحويان بقولك يبقى كنتن كود يبقى كنتن نكي هلا أم با قات هاي مركا المغربية ده دورت حق نما يكتو بعد النما يك بعد النما يكتو حق يكتو هم بقولك يبقى كود يبقى كنتن نكي هلا مركا وماتماتيك وحلا ودك وحساب هاي مركا هدي ومجالي راي بقول قف كنا ولاين و كود يقولون كل ما سأنا آخر يعني كدم قرية ده واسئلة تح. وياه واسئلة كلها تح. قام كا ودي سنت أنا وحويين هادو حسب جرو أيه هادو حسب كله لو حسب أنت ترتم إياه. ده هدي لقاهرو. فاكت الدولة تدك السينة زي شعبك هادو أديك كدورت. كل الدولة شدة قاضي هادو حسب قاسي. كل هدي أديك لقاهرو. واحد صو نبنيك تي واحد هاي سطو واحد ذكر هور كينسو. أكفرت هذا يوحى ودنا قوة ديسو هدفك التلمامس هدو أدي هاي وأدي أدي كاهرة تدكو نكهرة عنوية قال قال كتون ما أبتسني كتير ما حكت إياه كتير ما سلام ما يعني ما قفكو قفكو ألف كتون ويا نك أدي كتير هذا دنيا هو قنيمة تكلوا حوية كهلاو هدو خنا الدورة صدق هذا كهلاو استوب ما بدو هنا اسمه دم بيجي وحشين ما لقى هي دب قاد ما دي هالعبور هذي لقى من هاي السنة وترى سلام عليكم مدحوين انا كم مقلني كنت فورا كم مقلني لكن هي ما قالت له تمها تبسع امك هوي قال لها لما تبسع امك هوي دوت سيسك اي وي دوت سكيسا اي وي كرت الدبع سنتي سد الدبع وارق وي ترينها قرين وي يحي فرس كو درها فول هدي ودني واي تنكي سبحي واي كدل قال دو وي ان حكومه دير يا درما دهر دين تبسع رقم اديكونا هدغه وي يغنا هدي لي وي ما هو دي لو حنا نغدا حسا دوت هذه الدورش أنا كده دل بانك ولا داعي. ما شاء الله. دورش ما لكن تو حمبر أنكو جوي ما هنيك كلي. كلي وكل جسنا يا هو أنا مدي ما تخلنا. وصح أبوينا لكن والمهسي هاي ده بيحي وتوضي إنا لقى بوكسي. وياي تلفون كشي كان خوان إنا ألو ألو ألو. magaa aya ka soo dhisa oo maad soomaal magacayga waxa la yiraahdaa saara abdu waxaan jooga saara waaye magacayga waxa la yiraahdaa saara abdu waxaan jooga london waan salaamayaa abuun ka xigmada badan si daayay haye abuunka waxaan ka codsanayaa inuu ku daro xigmada uu si daynayo umad soomaaliyeed oo wali dulman oo gumaysiga jabuuti ka baxday ku jirta ayaa jirta يا أبو أنا بالوح كده هو وح كدر وعبد ما حد سنتها. وهي شكرا سارة عبد الواحد بوم عبد سنتهاي.
إن وياه يمشيخ كلي زي والأرك سايو سوماليد إن ودنو البمتخانة سواشي سويس كوتا وده سارة عبد الواحد كل هذا يلا سومالي ميار ده بكورة دبعت ثاني يو هرتا استوديو كان وأمريكا اللي بعده يعني هذا سوكان هران مو كسي داي أنت بدنا الواحد وبدنا سومالي سومالي وبدنا يعني هيد رحنا وقت كان مانت عنده وحن هي ما سو أي قبل تريسي لكن ما سياسة ما سد ما قبل لا إله آمين وهيلي آمين وهيلي وقبل جورناليس هذا قبل جورناليس هذا قبل لا فيست هور نباي تمت جيبوتي تلفزيون عن كداوني قبل لا سبق أدو قوم هاد نقيا لكن ما سيدي عن كهيو مرد ميسين مرد ميسترنا وما سبدان او بوكنا اركيس وها كوكونا وايرا وها صورنا بترسا مركا يدو وهاي كبنو ذي قبل لاسي بل اير او كولا بان كسو قادن يا هاي يدو نيكيت بمن هو اقل سيدان هاي بتر امو بركا عدان هاي كان ابال كسوغا ايو وبت كيجي بي ديلي رجل ارستان هاي هدان بري هانجري وبح ادو قروح بدن هذا وان ابار صدي hataan bari ahaan jiray oori aad ugu wacano agabkeedu buuxo awood iyo inta loo asal iyo tilmaan loo ehel iyo abadano adey ag marino aadmi ugu sareeyso wax kasta uu idil yahay wax kasta uu idil yahay hidal lagu aroorade maanta waan il garanahay ma sa ay ka sii gabadha sirta waa hadda si wadid waan ka absanay dadka inay idlaan kale awanaya ayda aan u hoyda waxay cunay aboodiga ahay ah hadaan bari ahaan jiray mid aynigeediyo asaageed ku dayde ugu awrnaa talo maanta waan il garanahay aragaan ka liita oo daydiba guran arligaygi baa dhacan ilayskiisi baa jirid ugbaadkiisi baa lumay hooyo ooyi baanahay arbaciyo salaasiyo axad iyo isniin iyo ayaamaha ilaahay mid ilowsan baanahay oyo oyo baanahay marka maasadaas maalintan baan soo bandhigi doonaa waa buuq dhan oo anigu gabadhaas ba maasada tirisay aamina weheliye aamina weheliye waxaan imi ka ma taqaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya nimankii haya ee gabadhaasi ma taqaan waxa weeyaan waxaan u maleynayaa waa muqdisho waxa weeyaan ismi Soomaali oo dhanbaysa muqdisho u weeysa maasada way dheertahay waxaan ku soo socotaa kuway urujaan iyo kuway urujaan iyo agoon laawiyaal iyo arxawaaliyaal arxawaawiyaal iyo dul wada inkaarka inkaar qaba arnaga iyo dalkeedii ku soo ururayaano la asqiye baanahay hooyo ooyi baanahay arooskeed mid weydo aqalkeed dumaanahay hageed eersan taanahay waxa agas tirinaysa gabadhu waa maas cajiiba oo insha Allah mar kale aan soo bandhigi doonaa masla waxa weeyaan waa arrin aad u qaaliya waa gabadh in la xuso mudan maalintii dhaweeyay ee lagu bixinay abaal gudyadii Djibouti ay ku maqnayd ayaa yadna abaal gud la siiyay laakiin de BBC Soomaan iyadoo waramaysa laakiin arrimahan waa gabadh aad iyo aad u waan gabadh aan soo mudan ee mar aad iyo aad baan u xuso doonaa maalin baan insha Allah hadii Ilaahay ilaaho maasan iyo kuwa kale baan soo qaadi doonaa oo ka hadlaynaa darsan muqdisho ma tagtaa hore haawti haa waan tigay bergi aadnay maan tigay 6-8kii October tii baan joogay garoonka ciyaal lagu tribinka madaxweynuhu fadhiyay baan fadhiyay waan daawanayay wax kacaanka waxaan daawanayay hooyadii banaadir hooyadii maxay kale hooyadii tan kale dhaqaalihii ururadii yaani waxaan daawanayay maalinta 3 saacadood baan waxaan daawanayay madaxa imika dee anaku marka diwaanigii maalintii hore lahaad xamaray kumee xasuusay kumee xigmaday kumee xaragoy kumee waanigii maas caankaasi tiriyey xidigaa ma lumin xilliga isbedil baa la idhahaa maasada hore xilliga isbedil baa la idhaha marka insha allah waan mar baan samayn doonaa waxaan ku sheegayaa hadeer ninkiina soo wacay lahaa anigu waxaan hayaa gaasimaha in dhalinyarta qurba joogay reer Djibouti Holland wuxuu leeyahay rag baa ku rababay iminka inay dagaal iyo Eritrea tagaan oo ay Djibouti ma taqaana marka aawade
رقاص وكلام حضرة ما دامو أنا جوهرتها دتك تاجرين توما تجري المغدشو سبحان الله فيكم ما كارك إنما لا بركة حزم قولين ما در على هذا وقت قعدوا مي أنا وسكر أنا يعني أنا هو مارتي سجل أو سجلناه لا يكسر ما كاسان حسوسته أنا جو تي في حسن قولي دو تجي دوري ستين أنا جو حن كلها إني كلا إن دجال بان ما تجيبوتي لو قاد هرت الدجال جبوتي ومل نجح له ومل عن له جيت مله إن وقف عن كارل هو كريمنال إن كجبوتي من تجال كقلا يجيبه يلا بس كب هذي بام هل بام قلبي جدو يلا بقى حيسوا marka umada joogta oo dhan buu wala halaagay qofkaas uu wala laayay ninka ay ka qaadan Djibouti wana ninka Djibouti wan dagaal ku qaadiyay yidi waa nin ee adan wax aan ku tiriyo ma garanayno laakiin waxa oran laha ha ka fiirsado afkiisa waa kuma fiicno wajiraan de siyaabo kale wax lagu xaliyo si kale wax lagu doono kulli dadkii wax u doonaya haduu qofku burburinayo de madoma Yurub iyo wax ka qayb Yurub oo de madaxweena ka helay ninka Djibouti dagaal ku qaada Djibouti burburiyay meshi wax ka helay iyo burburiyay ma soo noqonayna ma taqaana bal telefoonadeenii dadku ma taqaana aad bay isku dibay joogaan halo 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 assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa adigoo mahadsan magacayga jamiila abdullahi wa laayda waxaan ka soo hadlayaa dalka norway jamiila waaye ku soo dhaw walaal barnaamijkeena Djibouti oo caaw inoo martiyay maxamuud cali xirsi sodon le abuwaan ka yaadiga oo waayeen salaam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad bay farxadna u tahay inaan dalkayagii iyo fanaaniintiisii halka ka aragay ma sha Allah abuwaan ka waanu mahadnaqaynaa maasooyinka quruxda badan la ee uu tiriyay anagoo muddo badan qurbaha kuba hallownay oo moodnay inay galbiyo biyo nalateenba anagoo isku haysana markaan aragna muwaaniinteeda aanba waddankayagii cid sidaa uga hadlaysa waxaad moodaa inaan dulkii dhex joogsan mashaallah aad iyo aad bay nooga farxisay waanan taageersanahay madaxweynahayaga iyo xukuumaddayada iyo shacabkayaga iyo shacabkayaga la oran karo waa shacab muwaadiniina runtii qofku muwaadin iskama naqo laakiin shacab dabti muwaadiniina oo dulqaad badan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mana halmaamayna mar quraatay markaan waxaan leenahay jaaliyadiina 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 norway ma arrintaas maad ku taabacsantiin madaxweynuhu mar saddexaad soo sharax aad iyo aad anu shakhsi ahaan aad baan ugu taageersanahay waayo waxa la yidhaahdaa indhuhu waxay arkayaan ilkaha ayaa goosta haye marka waxaan jecelahay inay intaa maantaan arkayno inkasta oo boqolkiiba boqol haddana aan taageersanahay dib haddana ilaahay baa wax gaara oo dadka wada qani ka dhiga sida la wada doonayo ma noqonaysa sa yeeshee maanta boqolkiiba sideetan indhuhu nuur iyo doog bay noo qabteen mashaallah walaalahayaga soomaaliyana waan jecelahay inay halkaa ka soo kacaano ilaahay darajo wanaagsan uu soo gaarsiiyo marnaba ka hadhi mayna ilaa waa jeexayagii waayeelaad baad u maadsantaa walaalahayaga afaan bay qadashay ah may waa dad waxa jira mataqaan khayr bay qadashay afaan bay qadashay waa hooyo marti qalbigoodu nadiif yahay waayeel telefoonkan ayaan mayal madarta ku sii jirayna halo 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 magacaaga yaa ka soo miisaalaysan waa aniga waa waxaa leedahay Ibrahim Roble. Ibrahim Roble halkaad ka soo hadlaysaa Ibrahim? Waxaan ka soo hadlayaa Switzerland. Waayay, maxaa ku soo darsan lahayd barnaamijkeena caawa? Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Zurich. Haye. Marka waan ku salaamay adiga wariyaha Xamud. Waan ka qaadanay. Abuwaanka Maxamuud Cali Xirsi abuwaankayga waan salaamayaa. Waan salaamnay. Aad baan ku salaamayaa aniguna. Barnaamijkaad ka soo dayseenna waa barnaamij aan aad uga dhacnay waxaan ileenahay madaxweynahayga mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibkayagaba waan taageersanahay marka alla laga daayo wixii khilaafan ee meesha la wado Ibrahim ma arrintaas ma keligaaba mise waa jaaliyadda reer Djibouti ee dhulka degan iyo Soomaaliyeedna naxam waa sidaas waa waxa weeyaan annaga waxba noo muuqda ninka tag ninka wax kale u muuqdaana inuu ka tanaasilo weeye ha eega uu wax ka dhacaya walaalahayaga Soomaaliyeed ee maanta koobii labaad ka dhacay asmadii weynayd ee Muqdisho ee galada
يا مع عاصمة دي وينين المقدشة هاي قال لي إنك لو حبان قال لي نعم وبيدي شبه لي جبة يا بابا يجي عم بيه بالحق على يبو يا إبراهيم يا إبراهيم aad baan kuugu maadartay ma hadinayna maadartay boogaadintaada iyo waanadaada waan fiican in waayahay waxaan hadana telefoonka xigan qabanayna halo hadal hadal walaal aad ku jira telefoonka magacaaga halka aad ka soo hadlaysaa magacaaga ibraahim ayaa la dhaha ibraahim ayaa ku soo dhaw walaal barnaamijkeena maxaad ku soo darsan lahayd aw waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha jabuuti oo mar saddexaad loo doortay ayaan u hambalyeynaa shacabka reer jabuutina si fiican ayaan ugu hambalyeeyey abwaankana waa salaamaya iyo adigaba waayahay aada baan anakuna ku salaamaynaa soo kale ibraahim waayahay telefoonka xigaa qabanaynaa halo halo assalaamu calaykum studio xamiya waa studiogii walaala magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa oda mahadsan walaal magacaygu waa raxma khaali waxaan ka soo hadlayaa magaalada coventry city ee u k waayahay raxma khaali kuwaa inala hadlo studiyaha xamuudiya waa anigaa diwaanaa kula hadlaya toos walaal maasha allah haa bahalkaa iska yara gaabi waa abu walaal waa ku salaamay adigii abwaan kaba salaamu allah calaykum waalaykum assalaam asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kaga qaaday waxaan keliya oo usoo yara wactamay haddan gadaal ka soo gaaray programka markaas waxaan maqlay nin dhahaya jabuuti baan ku duulayaa waxbaan qarqarxinayaa waxbaan yeelayaa marka horta ilaahay waxaan jabuuti uga baryayaa ilaahay inuu nabad iyo caano iyo caafimaad ay ku waaraan ilamaa intay kusoo jirinaya in ka badan anigu reer soomaaliyaan ahay jabuutina waan soo joogay muddo waan jecelya aadaan u jecelahay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar gelin waa madaxweyne ummadda soomaaliyeed ilaahay waxaan uga rajaynaynaa cimrigiisa inuu caafimaad iyo cibaado ku dhammaysto ilaahay inuu cadowgiisa ka qabto ummadda reer jabuuti ee shacabka dhibka annagana gaaray inuusan gaarin waa dad walaalahaya oo keliya maanta nabad qaba nabadoodu inay u waarto oo u dheeraatan aada ilaahay uga baryana una jecelna intaba baa usoo waxsama waana idin salaam waayahay aada iyo aada baa umaadsan tahay raxma kolley waxay ahayd gabar soomaaliyeed oo dareentay markay maqashadeeda rag dilaya jabuuti baan mataqaana waxyeelayna marka ilaahayna maad aragtay suurto gelin maayaan yaan rajaynaynaa inay jabuuti wax noqoto soo ma insha allah ilahay waxbaaya telefoonka kaga qabanaynaa alo alo asalaamu calaykum maxamed ow saaxib waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa oda mahadsan saaxib cismaan baa la yidhaahaa mar wadanka nowrooya kala soconayaa mar horena waan wada hadalay ma garan cismaan waayahay walaal wallahi saaxib dee kulley haddii aan ka hadlo arrinkaa siyaasadda kulley dee kulley waxaan jeclaanaa madaxweynuhu kulley laba mandaat saaxib waa ku filan tahay kulley waxaan qabaa in qof cusub oo reer jabuutiya dee kulley bal imika haddana la eego laakiin qofkii toban sano hadduu kulley ma anigu kulley fikradaan ma qabo inuu qofki mar saddexday maasaa ku noqdo dee waayo waad aragtay madaxweyne daraasiyey sidii loo jeclaa haddana xukun kaba ka tago dee qofka hadduuna bistuuku dee walaal qabanayn kulley sharci qabtaa ma jira ma garan haye kolley wallahi dee kolley madaxweyne waa nin fiican washii uu hayana waa la arkay laakiin dee mandaagaa saddexaad kolleyno si qaldan baraan oo kolley sika qaldan baan ka aaminsanahay waayahay nin waad tahay nin mataqaanaa ree jabuuti baa tahay adigu u arkaya ninkaasi inuuna waxba qaban oo uu iskaga taga meesha soo ma maya wuxuu qabtayba waa la arkay haba fiicnaata laakiin haddana maskax cusub inay tijaabiyaan aanu qabaa sida hadiyada kaleba dee aan la qaban bas waayahay aada baa umaadsan tahay thank you so much walaal waaya ninkaas wuxuu aha nin dee fikradii dadkii kale ka duwan oo isagu le mataqaanaa inaaaa wanaagsantaqoflaakiin wuxuu joogaa norway qur buu joogaa shicibka naga badan ee jabuuti jooga yaad madaxweynaha soo doortay marka kuwaasaa intabada waxaa leedahay inagu haddaan hataa maad aragta haddii aan faaninniyo hadaa faaninniyo hadaaniyo waxba de iyo maadaama inaki meeshiiba de aan umana fotina sida umrihii sida halkan baad joogtaa laakiin qolobta de inta ka raacsanna inaa lagu diido ma ahdi qofka de lakin de si kala u arkayna inaa dee lagudi waa runtiisna de dimuqraadiyadkaleena waaya telefoonka xigaan qabanayna alo ninka de nasiibkiisu gaarsiiyo iska tagi karaa alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa oda mahadsan waaya ninka odagaa telefoonkii waa iska dhigay un ama uu ka go-ay markaa telefoonka xigaan qabanayna insha allah alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa oda mahadsan
walaal waa maadsantahay magacaygu waa Ivan Daahir waxaan ka soo hadlayaa magaalada Birmingham UK waayay marka danihii barnaamijka waa la socday wallahi in Soomaaliya baan ahaanay ku kulay Jabuutiyaankana waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed marka wax kasto murugtooda ahna ama walwalkooda anaguna waa walwalkeena ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan wax dhib ah yacni aysan ka dhicin oo wax kasteeta nabad ay ku dhammaadaan sababtoo ah dhibka iyo dagaalka iyo waxaas yacni dhibaatada ay leedahay annagabaa soo aragnay waxaana la yidhi yacni ceel nin salkiisa taga ayaa ka gungaaro soo ogaada yacni marka insha allahu tacaala shacbiga soomaali Jabuutiyaanka waxaa laga rabaa inay arrintan oo kaleeto markay timaado ay dhaxda u xirtaan oo ay ka dhiidhiyaan oo nabadooda ay ku dhagaan yacni laba gruub ama laba xisb waa iska hor imaan karaan oo siyaasaddii waa isku qabsan karaan balse yacni midnimada ummadda iyo jiritaanka waddanka in lagu dadaalo oo shacbiga Jabuutiyaanka ay dhaxda u xirtaan ayaan kula talin lahay sababtoo ah maanta waddankayga waxa sidaa u galay oo u qiicayo dabka uga baxayo kulle waa arrin yacni dayac ku dhacay waay dadka waayahay marka insha allahu tacaala adeeg waan idin soo duceynaynaa adeeg ana lagu dadaalay insha allahu nabadda waddanka wax la heli kara ma ahan kulle hadda anigu waxaan ahay nin 25 jir ah weligayna maanan arag nabad iyo kala dambeyn iyo Soomaaliya oo nabad ku nool marka nasiib darrada in lagu habsata ayay ka mid tahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin gees mariyo arrinkaana waayahay aad baa umadsantahay walaal nin yaroo isagu nabad baa arag aad iyo wax xaqiijisiinay buu waayahay yaa nabad baa arag 20 sano ka hor 20 sano wuu jiraa telefoonka xigan qabanayna alo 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 assalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa raxmatullahi wa barakaatuh magacaaga halkaad ka soo hadlaysaa oo maadsan waa waxaa la yiraahdaa magacayga Saciid walaal waxay leeyahay magacayga Saciid Yuusuf Aadan Saciid Yuusuf Aadan haye waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka waaye Saciid ku soo dhawow barnaamijkeena Jabuuti oo caawa barnaamijka waa la socda hadda ma waxaan rabnaa inaan tii kale idiin dhiibno haye oo Soomaaliya macnaa haye marka walaalaheenu ha kala goynina dhibaatana ilaahaydi ma soo gaarsiiyo haye wadnaheennii baa tihiin intii loogeytaana gacan taagnaydeen annaguna dee waagii ay yaraydeen oo soo koreyseen baa in gacan taagnaan raggii ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed oo horaan nahay haye marka walaalayaal iska fiiri hoog iyo balaadada iyo dad lagu soo shaqeysanayo la soo ijaartay carada iska buuxa haye waddankan hadda ma rabna anigu dadka waxaan ku jiraa aaminsan in loo dhiibaba idinka la idin dhiibaba iyada dhanba jamhuuriyadda la sheega xagga la keenaba marka walaalayaal iska ilaaliya dadka lagu shaqeysanayo tala soo wada ijaaranayo meel boo ka baba iska leh maskaxdiina kaashada walaalihiina aad saacidaysaanna saas ugu taagnaada waana idin garab taagannahay hiil iyo hoomay wadnaheennii baa tihiin mana kala go-ayno ilaahayna dhibaato idinmu keeno waa idiin ducaynayna walaalayaal Saciid Yuusuf Aadan aad baad u mahadsan tahay ninkaa odayga waa dad badan oo Soomaaliyeed maanta arrintaa ninkaa Cabdidheere inoo soo sheegay dadkii Soomaaliyeed barnaamijkii iyo gabayadii bay ka baxeeno rag baa Jabuuti ku duulayay oo Eritrea tagayadii unbaa barnaamijkii baa noqday oo ka Soomaalidiya waxaan Soomaaliyeeda bay ilaashanaysaa Jabuuti ma soo kartaa berigii dagaalka sokeeyay ka yar bilaabay waxa la dhahay ma jirin Jabuuti ka yar bilaabay haa wakiil heshiis iyo la sameeyay haa marka berigii hees baan tiri haa berigii hees waxa la yiraahaa waxay wadaari xoolaha haye iyagoo u wada jira ka walaalstaa eel haye wuxuu geesi warac iyo waayeel ku taliya weena uu yiraahdiyo la maqlaa warkii soo waani laga dhageysta haye markuu waasmaad weyna ku bariyay walwal ay ku toostay ala nabadi walaal haa ha alaha walaalnimo wax lagu wadaaga haye iyo weel ku dhawaa iyo la wanaajiya gacal wiilka iyo gabadhana arooskoodu waaba walwal loo ciyaara markuu waasamaad weyna ku bariye walwal ugu toostay ala nabad waan marka adduunka wax kasta oo meel kasta ha jiree qof kasta oo jiriba wuxuu nabad ka jecel yahay
مجرم مجرم لكن شيطان هو جرا دد دد هذا شيطان مركا دعروتو الى انه ممكن هو شيطان كو ادكس مركا مركي دنبه الحسن بو خيري وا جيدير هوست ما لو دمهيه سمين او دد ما درتي ها ها يا جي هوست ما لو دمهيه ما ماشي لوني ما ملح ما لوني يورت ماشي ماشي شي اسكو كدعي ما غرني بس واي تليفون كيك قبلنا ما حي هاد هرجين الو أبقى. ألو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما قاعد يالك تسأل لي صدام عطن. والله لو أنا جوا حالي إذا نور حسين بليلة إكس كورنر إذا ما ذي قدر الصومالي ها. أيه. واحد في السنة يا برامج كي برامج شهرة وجبوتي واحد أدوا حماري نوركي رم حواي. aad baan uga xumahay Noor Hussein ex colonel oo telefoonka ka go'ay oo arin aad u qaali ahayd aad baan uga xumahay aniga ma aad dhinacayaga adu ka go'ay alo hello hello haa waxa rabeena barnaamij shaqay qaad waad ku aad ku jirtaa walaal magaca aad yaalkaad ku saarliis waxaan ka saalay holan waaye magacaaguna magacaygu waxa weeyaan Deeq Cali Taale waaye Deeq Cali Taale bahay ku soo dhow barnaamijkeena Djibouti maxaad ku soo darsan lahayd aad waan ku dhawahay waan ku dhawahay waxaan ku soo dirsan lahaa ay ana tifiga ninyo muusiga ku yar xabad hees wali kuma daawan ay de barnaamijkan ku jirno iyo taay ay bas waaye waan jacay ah bas waaye aad baa ma taabad adigu meesha ku soo darsanaysaa Soomaa way kulli ku dhageysanayaan maamulayaashi way telefoonka xigaan qabanayna alo alo هذا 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 كنت جرى ولا ما قاعد يالك تسأل لي سؤال مات وحال هذا محمد ضال هذا ولا لو حنك سؤال لي هالم هاي محمد هاي كسر ولا البرنامج كنا محاك سؤال درسنا لي العاوي تبوتي أو مرتين لو وياي أبوك وين محمود على حرسي إخواني أرت أد بدو ما تنتهين وحوي وقف راح صنع هنا أرجع برنامج هذا نوع عاص وكلا هي ورها طي وح عن دوني هنا كسر درس هذا هلكن een abuun korta inaad nagu salaanta soo doon leh waay hay iyo ma aragtay intii soo abaabulshay barnaamijkan haye waxaan laakiin u hor fadhinay oo dhageysanayna iyo arintu sida ay u baydhabay yar kala weecatay ha waa arintu dhageysanayna suugan iyo waxba suugayna golka arintiiba waxay nala gashay golka halka iyo ma aragtay siyaasad bay nala gashay ay marba iska weecatay ha ما بعنا لكن وش إن لك القضاء في عن مرنا سياسة لقى هاللي كروا حلبوا يبنائهين أنا جو حدي عن تي دتك سومالي ده ولا راه يك هاللي أنا كهالله وحن عرنا يا وحويين وأدلو في عن تين نبدل لوجود ذاله لكن إنا ماش عفسيس اعتماد ما ها وضن كجبوت هالنقطة وماش دون هالنقطة حدي وضن كبن محاكور هذاي أي دستور كيلورد جاي in laga baxmaa qofku si kasta u fiican yahay maato iniga arkay wadanka Brazil oo kale way iniga arkay Lula way iniga daawanay isagoo umadu maato 99% ay jecel yihiin oo saray loo qaaday iyo ka tagay wadankii wuxuu dastuurkii aad dhigteen shalay toola uu dhamaaday haduu Ilaahay ku roon yahay qof kale doorta aniguna qofkaas wanaagsan oo nigu daba jooga oo nigu taabaxsan wuxuu sidaa sharafta uu kaga tagay wadankii waye laakiin haday noqoto war waan fiicanahay waxay ka dhigantaa cid iga fiican ma joogta dhuka ah aniga uuni wada daba taagnaada taasna waa wax maanta dhibaatooyinku ka dhacayaan laakiin mid waa in la ogaado haddii dad ay isku qabtaan siyaasad kama dhigna inuu wadanku baaba'yo wadanka iyo dadku waa inay fahmaan in wadanka baabi'iisa ayna ku cidnayn laba shaqsi madaxweynaha ama soo noqdoon ama waxay doonay ha noqdaan laakiin ay tahay danta wadanku dadku oo dhan labada qof sidii loo doonayay dastuur baa lagu kala baxaa minna waa in la diidaba nin dagaal baan la imanayaa taas isagu meesha kuma jiro inta badan nimanka dadku waxay ka soo hadlayeen maxamed oo adiga hadalka watay dadku waxay ka soo hadlayeen arinta ahayd rag baa jira halkan iska abaabulayo leysas qorqorayo oo dee ma garanay waxa uga jeedaana eritreo dagaal baan wadanka ku soo qaadaynaa yidhi buu nin soo yidhi marka dadkiina way ka cadhoonayeen oo waxay yidhaahdeen ma aragtay een waxa saana kala nama yidhaahay intaan baahdo wax soo ma horta waa baahsan yahay jawga horti soo jawgu uu wacday laakiin jawgu waxa badalay dadka telefoonada soo diray ma aha anaga miiska waxa fulin anaga waxa weeyaan program baan wadnay waxaan u wadnay anaga siyaasadda maartay kama hadlayn qofka meesha uu jeedinayo uu iska jeedinayo
لكن جاي واحد يقول لي حتى دي سياسه واحدة ما تخانا ما ادري الكتر دي وما تدي وما على لعب سون كره ما هي ولا هذا كراي لكن جاي واحد يقول لي برنامج اقلقي ساعه وها وسوغيها انكم وحو قباي قبايده يما سدي وحاس اسكو وتي يو هم وينا لكن وانت سدي جاي واحد بدينا دد سو هادلي بس واي اي وانا تنتهي اد بان لكن دي مسكين سو كان وران كسو هادليا وانا aan qadirnayna hadalkaaga iyo saad ma taqaan oo waan nisaynaa laga weeciyay marka telefoonkan wali hadda ku sii jireyna dadkana bal waxaan kula dadaalina aalo aalo wala la magacaaga halka ku soo saaray aleekum salaam waraxmatullah wala la waxaan ka soo hadlayaa dalka imaaraadka ka soo hadlayaa dubay magacaaguna wala la tv ga skeer gaabi telefoonkay kala soo magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Rashiid maxaa Cali baa la yiraahdaa Cabdi Rashiid waayay ku soo dhaw Cali hay waxaan salaamayaa TV-ga waxaan salaamayaa amwaanka waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed khaasatan iyo dadka reer Jabuuti dhamaantood waayay oo salaamayna anagu waxaan la yiraahdaa dadka reer Jabuuti dhibaatada iyo dagaalka iyo burburku wuxuu horay u baabiyay Soomaaliya marka waxaan leeyahay ka digtoonaada dadka dhuuri qaatayaasha ama calooshooda u shaqaysiyaasha ee la soo adeegsanayo horay bay Soomaaliya u burburiyeen waxaan idin leenahay ka waantooda isku duubnaada horumarka oo in Cumar Geel la gaarsiiyay Jabuutina oo maleen maayo ninkana inuu gaarsiinayo waanu dhinac taagannahay waalaikum salaam ya aad baa wasantay Cabdi Rashiid Axmed Cali oo isagu naga soo hadlayay magaalada Dooxa Soomaayeen imaraad hooyada okay waayahay in telefoonka xigaan qabaneena kulan jeeda waynaan soo noqonnaa abwaan kani qaaliga ah inuu soo madartay waxa bade suu ninkii noo sheegay waxa bayna weeciyay ninkii ma taqaanaa arinta keenay xasaasiga waayay telefoonka xigaan qabaneena halo ha telefoon ka adiga ku jira TV ga iska naqus ama gaabi halo ha salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullah magacaaga halka ka soo hadlaysid magacaygu waxa uu Ismaaciil Nabiye Geelay waxaan ka soo hadlayaa waqooyi bari ee magaalada London gaar ahaan xaafada Edgeworth ha ya Ismaaciil kaadi yahay bal hadal hay maxaa niraa waan salaamaya adiga Xamud iyo ninka aqalkay Maxamuud Cali Xirsi ku magacaadan Sodon le haye aan afkaartida wallay warta waxa ka soo jeeda ururka gaashaan oo jaalada rajbuti gaashaan la raaho ee ka hawl gasha ariga boqortooyada ingiriiska gaar ahaan London haye aan wax leenahay hawsha horta wadaan walaal aad u fiican tahay abuun kar waa salaamaya saanta kadib waxaan u jawaabayaa nimankan mucaarad isku sheega ee ka hadlaya maarsay reediyo iyo TV maarsay maalinka shaqo ku qabanaya waxaan leeyahay walbaay balaayo hurdo lama keyo haye balaayo hurdo lama kiciyo ninna maanta kama qarsoono wuxuu jiraa Cumar Ismaaciil Cumar Geelay uu ka qabtay dalka reer Jabuuti dalku waa la arkayaa difference-kii markuu soo koray waagii hore iyo hadda soo yahay waa la kala arkayaa marka balaayo hurdo lama kiciyaan leeyahay waa ninkii mucaarad isku sheegayo dalkii tago dalkii mucaarad baan ahay isu soo bandhigo shacabka ha ku arko laakiin dad shisheeyaan fagiyo jabhad baan sameeyay waxaan ku duulay ninkii kale moowtay waxaas waa arin macquula maaha waxa leenahayna dalkayga waan soo jeednaa gaar ahaan jaalada rajbuti aadanu nahay diyaar baan u nahay madaxweynaha waan daba jilnaa ma saddexaad iyo mar afarad hadduu doono waan daba jilnaa ilaahayna cimrigiisa dheereeyo ilaahayna cadigiisa jabiyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ninkaasi waa ninkii aad isku jiraysiin baan maleen kaan oo gashan ween ha kaad marsnaa dee waad isku jirteen soo ma san yahay laakiin waxaan ku sheegayaa ururka dowladanka urur badan baa ka jira horta ururka inaan ka hadli lahaa maadaama ma saaxiibkay ka hadlay marka urur badan baa wadanka jira laakiin ururka qoraatay maanta u taagan midnimada Jabuuti oo ururka gashan haye oo reer Jabuuti oo dhan ay ku midaysan yihiin reer Jabuuti oo dhan ay ku midaysan yihiin denin caamulkiisa ku reeb ha joogey loogu baaqayo u furan reer Jabuuti oo ay ku midoobaan rabno waa ururka gashan bas waayahay waa mahadsan yahay Ismaaciil Ladii oo maad aragtay isaguna ka jeedistay waanadiisii iyo aragtidiisii
walwaxan ku sii telefoon kala goone telefoonadii wali weystaba joogan adigana maxaan u maleeynaa de baashashkaaga aad baa u buuxan ama waraaqaan aad sidati marka telefoonka yar joojinaynaay bal waxa jirno arintii kale ee ma taqaanaa hadar waxaan sheegnay inaad music tahay aad tahay jila aad tahay ma taqaanaa abwaan bal waxaad noo sheegtaa waxaan jibuuti aad lagu yaqaanay in arimihii horta intaa yar wax baan ka wareysiinay hay maxaad wareysiin lahayd horta dad waaweyn baan u wada warramaynaya laakiin waxaan doonayaa inaan sheeko yar oo ciyaal dhalinyarada ciyaalka ah sheeko yar ciyaal inaad u warantid inaad ciyaal uga sheekeyaan waqtigan bilow ciyaalku way seexdeen mise way soo jeedaan bal waa yahay sida walaga yaaba inay seexdeen laakiin kulley kulley waxaan ugu talagalay inaan ma sidaas aan dhegeysiiyo sheeko sheeko marka sheekaba sheekay keenta sheeko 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 caruur caruuray waxaa jiri jiray nin baa wuxuu lahaa dameer iyo dibi horta dagaalku marka laga sheekeynayo sheekooyinkiisa dadka ugu aqligiisa ugu yar liito yuu maaragtay yaa loo badiyaa oo waxaa la yidhi beri buu libaax bukooday libaaxiibaa la yidhi yaade bedelaya sheef buu u ahaaba le ciyaalkii oo wuxuu dhan xawayaanka oo dhan buu maaragtay yuu u ahaa sheef marka waxa ciyaaldee yaa bedelaya libax u bukooday hadduu libaaxanid ka ciba waayo yaa bedelaya yaa bedeli lahaa ordeedewaa waxaa tiraa la yidhi may xamowlina way socoto intay dameer meel daaqay u tagtay yay tihi dameerow ninkii libaax u buka xawayaanka dee wax u noqonayo ma jiro oo waxa bilashaan u noqonaya oo madaxba u noqonayo oo ad ka dambeynayaan ma jiro hadduu maanta dhinto dee adigoo ninkaa awra maatay saa ah kaala waa tidi oo xawayaanka dhex taalayo hadduu dee maanta aw hooydo dee libaax uuna il daran yahay aadqabatay meesha libaax oo halkii jeefa oo gaaji dishay oo waxba cunin iyo dameer dul keenta wuu booday uuno uu ku boodo dabadii dheerayd iyuu kolkiiba goostay intii kale dameerka xoog bulaha uu ka baxsaday halkii isagoo fadhiya oo dee dabadii xanuun soo saa u wareegay iyaa ka daba tagtay daba ulaa ninkii iminka adii keentay wasada yare ka godan maahan beli soo celin soo celin kartaa ninki waan soo celin karaa batay dameer ha waan ka adag ka haytay marka isagoo ka intii jooga waxaan xusin dabada xanuunaysa yow tagtay labada dhigood wax kaga akhriday dameer iyo maxaad u soo oraday maa maxaa usoo oraday libaax meesha fadhiya igeysa wiy wixii kale igu inaad idisaad igu talagashay hee doqayow mocdoo daba dheer baa laxaa kubi lahaa soo dabada lagaalo guno kursi laguma diyar baa horta kursiga waa masiibo waa ka dabeer futada ka guuy saabaaba kursi baa lagu dhigay totas baa lagu xidhila ma kursi baa lagu diyaariyata ma mocdoo futa dheer baa laxaa kubi lahaa ay kacbaa tiri noqoyo ninku wuu halisa meeshii aad tagtid gobol intaan umalayna haadana waa soo celisay hadduu madaxa la soo galay buu libaaxiyo gaaday labada dhigood ka buuxsaday labadiisii gacmoodoo afkeedii buu kala baxsaday oo labadii dhigood baa go-day labadii dhigood buu gooday wuu cararay labadii dhigood markuu dee qajajaxti yar liqay yuu yidhi ma isoo celin kartaa wuu iga baxsaday ya siduu kaaga baxsaday tiri soo ninkaan kugu talagalay maha inaad qabatid ma iisoo celin buu yidhi dawacay haabay tiri waan soo celin dameer ya dameerkii